wadamada gartay gobanimada yada garwaaqsaday xornimooyinan gaarugooyin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle kulankan labada madaxweyne ayaa waxa lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya labada dal fudaydinta iyo isu socodka ganacsiga ka dhaxeeya labada shicib walaalaha waxaana kulankani ku wehelinayay dhinaca madaxweynaha Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore dhinaca madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuutina waxa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Siciid Nuux Xasan wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamed Warsame Diiriye wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo isgaarsiinta Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis madaxweyne Biixi ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaado dalka Jabuuti Maxamed Suldaan Telefishinka Home Cable Hargeysa